xogayaa arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka Anthony Blinken oo safar ku tagay dalka Hindiya ayaa saxaafadda u sheegay in adduunka oo dhan laga dayrin doono isla markaana si buuxda looga go'doomin doono waddanka Afghanistan haddii dagaalyahanada Taliban ay xoog ku qabsadaan talada dalkaasi, isagoo sheegay in loo baahan yahay heshiis loo wada dhan yahay oo xal lagaga gaaro masiirka dambe ee Afghanistan. Waxaa kaloo mas-uulka ugu sarreeya wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanku uu tilmaamay in waddanka Afghanistan uu noqon doono dal aanay caalamku wax macaamilo la yeelan oo go'doona lagana dayriyay dunida oo dhan haddii aanay tixgelin xuquuqda aadamaha laguna dhex dhibaateeyo dadweynaha reer Afghanistan. Waxaana uu xusay inuu rajaynayo in dagaalyahanada Taliban iyo siyaasiyiintoodu aanay dariiqaasi dooran doonin balse ay ka shaqayn doonaan sidii ay u noqon lahaayeen kuwa dunida la macaamilo lana tixgeliyo. Waxaa kaloo uu sheegay in ururka Taliban ay jecel yihiin in aqoonsi buuxda ay ka helaan dunida madaxdooda iyo mas-uuliyiintooduna ay si xor oo madax bannaan ugu safraan meesha ay doonaan ee caalamka si ay taasi u dhabeeyaanna looga baahan yahay inay joojiyaan in awood milatari oo aan raalli laga hayn ay ku qabsadaan dowladnimada waddanka Afghanistan, maadaama oo haddii taasi dhacda ay mutaysan doonaan cunaqabatayn iyo go'doomin caalami ah. Hadalka ka soo baxay xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka Anthony Blinken ayaa ka dambeeyey kadib markii dagaalyahanada Taliban ay gobollo badan kala wareegeen milatariga Afghanistan, taasoo bixisay sawira in ururka Taliban uu doonayo in xoog ay ku qabsadaan talada dalkaasi. Qoonmaal Islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500 eber.